ورحمة الله وبركاته ورد دق دق يعني هاي وداه رح يسوي دوشة كده بروح يا سيسو إذا بيلات ولا شبيش سليمان هرق دي أي وحى أي شن دقيقة كهر جود هن لو رين قعكو هين تا دق مدر اللي دعدر قبل كرجود كتر سن هل كاس وحى كسر الدقال لو بس عضات قاتي بقول حي إذا ما يتوبيانا يو كحلة متقنا ميليشيات كبيش وغرنا واسكاشنا يو لنا عكلنا وحا هل قوني أها أون سليبانكا دقال كاس والسوق بقبيجي قودة هاندق مدى قعاكو هاي تدوال لوريغي إلا سودة اللي حقفوط أيا كل مطا أو إذا مدى إتوبيانك يكوب وغرنا عسو جرو لوقف أيا إنا عسليبانكا اللي مطا دقال كاس والسوق بقبيجي قعاكو هاي تنوال لوريغي مطا غالا دقانكا لنا عكلنا قلصور حيسد أيا كتاقن أو حد أيا لسكو هيا أو إذا ما ملتري نساء أيا وحيد دوريان in cornell etiopian iyo gaashaan etiopian oo lagu soo qabtay galkii ka martaqana ka xandhaale iyo deeqla in martaqana lagu wareejiyay ayaga waa la isku haya anigu waxa la isoo diray hada gacanta aan ku haya baawurtii la qabtay iyo qoryihii la qabtay martaqana ayaa la isoo diray marka baawurtii qoryaha wiilasha ku sawiran iyo saraakiisha ku sawiran wajigooda qarin doona waa la isoo gelinayaa marka wiilasha wajigooda qariyo kadib bal halka in soo dhigaya waxaan rabaa oo kale inaan in soo dhigo hadii ay suurta gasho ee saraakiisha la Itoobiyaanka laga qabtay federaalka ah waxaan kale oo ay ahaa ninkii ciidanka wagardhac watay ee taliye kooxeedka ciidanka liyo booliska ahaa ee deegaanka ka xandhaal markii hore fadhi jiray oo isaga nolosha lagu hayo ID kaarkiisii isaga waa in soo gudbinaya een ma aqaano Itoobiya laga baqa maanta ma jirtaan leeyahay wiilasha saacad habar gidir ee galso joogo Itoobiyaanka aad ka baqaysaan waa been Itoobiyaan laga baqa maanta ma jira Itoobiyaan wuxuu yahay maanta male waxay diyaaradda ku garaaci karaan male Cabdiweli Golod iyo Bakhti Quruus oo sheekaysii aan la maqlin soo bandhiga geesiyaal baad noqonaysaan Itoobiya waxay tahay adduunka tusinaya Corneelka iyo gaashaalaha soo bandhiga shacabka tusiya ha maqlinina xamar maalada ka xukuma yaa idin soo gurmada markay lagu leeyahay keena ee dowlad dhexe dowlad dhexe ma jirto oo maamul leeyahay galmudugu ku soo gurmay ma jirto qabiilnimo isku difaaca qabiilnimo u dagaalanteen keena soo bandhiga shacabka Soomaalida meedadka Itoobiyaanka ee mataqaan tusiya kuwa nood ka haysan tusiya caalamka inaad mataqaana idinku leeyahay soo weeraro oo Itoobiyaan dhulkiinid ku soo weereen tusiya haddii kale dacaayd ay wataan ayaa idin hirgelayso xaqiiqada taas weey ha bashar ay xajiraan waxa la leeyahay hambalyo waa iska celisay gumaysigii waxay yihiin atusteen waa dadaashay waa dagaalanteen qofka marka gurigaaga lagu soo wara xaq weeye diiniyana inaad isdifaacdo oo isigaaga iyo sharafkaaga inaad difaacdo isigaaga iyo sharafkaaga inaad difaacdo Saleeman waa xaq weeye waana guul haddii ka xandhaale iyo dacdheer iyo deeqle intaba gacanta ragga ay ku jirto oo saca Saleeman ay xoreeyeen wiil yar oo ka tirsan xoreeyeen waa guul weeye anigu waxaan leeyahay waad gumowdeen gunnimo weeye haddii ka Corneelka iyo gaashaanlaha Itoobiyaanka ah ee Oromada iyo Tigreega ah haddaan la soo bandhigin oo aan la soo gelin baraha bulshada oo warbaahinta loo fasixin waad gumowdeen Itoobiya haddaad dhiibtaan ee soo weeraraysaa waxaan dhihi lahaa Itoobiya laga baqa maanta ma jirto Itoobiya way kala tagtay Itoobiya way qaybsan tahay jabhada oo la faciila safan ciidanka liyo booliska ee la safan qabiilka dhammaay ogaadeenka ee ku teesaray ee la safan انت حنين كاشتان صعف جرا على سيرته هبق ليسو